السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وأنا أقول لك إدارة كوف شال فلطة قصبتها بسنة مركز كوف بعد صباح شال كنا فلوس صخوك لا سمش فينا على سو كمل لك نفرطه. أوكي هذا سحب أنت كقدم له ما أنت محل نوضة ما أنت هرت أنا هنتو حكى على ربع نولش نبتة قاهرة صوت صفر بدن بحي ودي سنتل كإيمان كرا سيم سيل كرا وحلا فر بدن يسيه هذا نضل كان إيمادو تجينا شو قال كرا I think we have all the time in the same way. So, we have to say, hey, we have to say, Okay. horto marka koobad hadaan wax walba su'aal walba hal meel meel uu kala dhigno to koobad ee ah seen ku imaan kara hor dalka masar laba qabool uu imaan kara inaad ku timaado ardaynimo iyo inaad ku timaado xanuun oo dawi wax saarabto okay already laga yaabo xataa inaad ku timaado siyaabo kale oo ay dad Soomaaliyeed dhameeyaan safar wax saasa laaga dhameey karo oo dad taari mukhallasiyala misada safaarad waxa la shaqeeyaa ku dhameen karaan kuwan way jiraan okay hadda kan imaano oo lagu keeno dalkan oo timaado dalka masar sideen ugu sii noolaan karaa mise sideen u qaadan karaa deganaasho okay deganaasho laba mid waa ku qaadan kartaa ta koobaad oo ah inaad jaamacad aad isku xareeso kadib aad qaadato deganaasho talabaad ee sameyn kartaa waxa ay ku furan in aad ku darman karto qaxootiga mise aad isku dhibeyso qaxootiga taas waa qaxootada isku dhibtan waxa ku sinaya kaarka mar ku siyaan kadib deganaashada qasaw ku haysta laakiin kaarka qaxootiga ma aha sida baasaboorka kale dal intaad ku baxdo ku soo laaban karto ma aha laakiin baasaboorku kuliye deganaasho dalku aad ka bixi kartaa waa ku soo laaban kartaa okay waxaan jecelaynta inaad fahanto hadaan u laano nolosha dalka masar iyo guriyaha horto nolosha dalka masar ma aha nolol adag mana ah nolol xun ay tigana hanta waxa aaminsan wax waliba oo dalka masar inay raqiis yihiin oysan wax qaali aysan ahayn inta farba marka loo fiiriyo dalalka kale ee afrika dhex yaal laxdiisa okay hadaan u kudo galaha guriyaha guriyaha horta qof walbaba waa noloshiisa qaabkay tahay sababta adduunka ilaahay dadku dhismo waa sameen dadna wax buu siiyey dadna dhadhaxaad buu ka dhigay dadna eber buu ka dhigay okay marka taas waaye guriyaha sabab kaliya dad guriyo waxaa jira qaali ah guriyo waxaa jira dhadhaxaad ah iyo guriyo raqiis ahba okay hadaan sii kala saarno dhahno guriyaha qaaliga waa xagee kuwa dhadhaxaadka waa xagee kuwa eberka ahna waa xagee okay haddaan tu koobaad galno ee dhahno guriyaha qaaliga guriyaha qaaliga ah waxaan dhihi karaanay aantay xaafada loo rixaab I think xaafadahaas waa qaali saajalahay talabaad guriyaha dhadhaxadkaska waxaa ka mid ah xaafada loo saabe caashir iyo taase guriyaha raqiiska xooga ah waa xaafada la dhaho ardullowa iyo xaafada faysal la dhaho يا حافظ المعادي صدح ذا قري انتو ورقز اتو وحن جعلينا فيديو جن وحفر ربضان كفايدي سو سين غطوط كما سنتا وشدا ذا فيديو كحتوس كما انتونو وانهي وسلم السلام عليكم ورحمة الله تعالى هي وبركاته كل انتو دنبو حيساله يو هي وحن نوبرانا في فيديو كحيكا بلانتونو وفيديو جن فيديو كحيكا Bye-bye.